munaasabad ballaaran oo daaranayd furitaanka hoteel casri oo lagu magacaabo Bashaair Palace oo laga hirgeliyay xaafadda Half London ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii laga soo jeediyay hadal kala duwan kuwaas oo u badnaa duco, dardaaran iyo dhiirigelin loo jeedinayay mulkiilaha iyo sidoo kale maamulka hoteelkaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadaasi lagu casuumay. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan bilan ee quruxda badan leh ee maxay ahayd iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa kaloon u baarigayaa kulli maanta inaan u ducayno u baarigno unbay ila tahay. Waxaan u baarigaynaa iyaguna qoyska madashan bilan maanta aynu furayno iyaguna samaystay ee ku soo kordhiyay runtii waddanka wax yacni la taaban karo. Iyagana waxaan leenahay Allah ha idin barakeeyo oo Ilaahay ujeeddadii aad u furateen ha idinka siiyo. Waxaan leedahay Ilaahay ha barakeeyo xafladdan maanta aynu isugu nimi iyo gurigan wanaagsan ee aad u quruxda badan leh iyo dadkan isugu wada yimi. Waxa markaa aniga maanta iga galani waa duco in wixii ugu talagalay ay u hirgasho. Waxyaabaha loo sameeyey goobtan waxa ka mid a xaflada aroosyada balada ninkii madlabaad holanayow iyo kiinankiisa keenayow waa idiin furan yahay. Maalmaha ciidana waa free hoolku. Inkastoo ganacsi wadda ka furnaysa maalgelinaysa wax loo baahan yahay waxaa la dhiirigelinayo annaguna waanu idiin mahadnaqaynaa waanu idiin ducaynaynaa Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga ha noqdo mid wanaagsan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhaweeyay hoteelkan cusub ee lagu magacaabo Bashaair Palace ee laga furay magaalada Hargeysa. Siyada iyo xafladaha loogu talagalay ee sida wacan loo qorsheeyey loona bilay aniga oo furaayo oo ku furaya magaca ganacsatada waxaan ku furayaa in Ilaahay u barakeeyo ciddaa maalgelisay ee ka shaqaysay. Magaca loo bixiyeyna waa Bashaair Palace. Bashaair Palace anigu runtii Maxamed Cadaani iyo Hibo laynaga rabaa inaynu u ducayno oo Ilaahay meherad khayr qabto uga dhigo una barakeeyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay adeegyada kala duwan ee uu bixin doono hoteelka Bashaair Palace. Mulkiilaha hoteelkaasi Maxamed Cadaani Xayd waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sharafta leh ay u soo ajiibeen dalabkii aan u dhiibay mar labaadka. Waxaan dii sheegayaa serviceka qabanaysa waxa weeyaan xafladahoo dhan noocay doonaan baa ahaadaa wuxuuna ka mamnuuca wixii music layla unbaa ka mamnuuca. Apartmentskuna waa furnished, qoyskii doonaa buu degayaa waxba soo qaadan maayo. Malqacadda way u taalaa, fandhaalkuna wuu yaallaa, way iska imanayaan way gelayaan. Intaa weeyaan horta serviceka dadkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cuntooyinka aana geelka fresha waanu keeni doonaa, kafateeri cunto macaanidii samaysa waa la samayn doonaa, hawo caafimaadna waa keenaysaan meesha waa ogti oo waa meeshii ahayd in masala ee ugu fiicnayd xagga hawada. Xariir Maxamed Koosaar, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.